السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمام وسلام يا أمد الرئيس السي الرئيس قاتمو يون أغو الرئيو إن مدحوينها إس السي قاتمو يشعبوين الرئيس السي قاتمو شر صحافظات كان ما أنت نكو قواني وقان كمينة باريس تحفيز كوضا وحو كوضين يهي كو وحيالها قرحا مقالة الله سعانوض إكو دقوين شرين عدو قد دقنا شاني توان كسنة ee ka dagaalamayay muddooyinka ugu dambeeyay 8 bilood magaalada Laascaanood madaafiicdii ay ku soo ridi jireen magaalada Laascaanood oo inta badan aan qarxin oo gurihii umada shacabka ahaa ay ka qaxay ku dhacay oo waxa weeye in uli dhex yaala ayagoo aan qarxin waxaan rabnaa halkaan inaan fariin u marino dadweynaha reer SSC reer Laascaanood ee deegaanada ku soo noqonaya khatarta ay leedahay waxyaalaha aan qarxa ee nimanka cadawga ay soo ridi jireen in laga ilaaliyo ciyaalada yararka ah dadka dhalinyarada ay ku farciyaaraya fadlan haddii aad aragtid waxyaalaha madaafiicda aan qarxin inaadan la gelin gacmaha oo aad ugu yeertid laamaha booliiska lambarka gaaban ee sida hore loo faafiyey 204 ahaa muwaadin waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto magaalada waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay ka jiray xilli xorriyadda nimankaasi laga saaray magaalada dadka shacabka ay ku soo noqonayeen dhalinyarada waxa weeye magaalada Laascaanood ku sugan waxa weeye ciidamada ah mujaahidiinta ah ee soo halgamay dabaaldeggii ahaa nimanka 8 bilood ee halkan nagu horfadhiyaan kula dagaalamayna aan kaga guuleysan ilaahay guusha naga siiyey maadaama ilaahay inaga dulqaaday dabaaldegii waxa ugu dambeysay maanta in la joojiyo xabada joogtada ee magaalada laga dhex ridayo ee dabaaldega ah labo xabada qoryaha la tijaabinayo ama la sameynayo oo xilliga habeenkii ah la tijaabinayo in ayadana la joojiyo tallaabo sharciga laga qaadi doono qofka ku dhaqma qoryaha sameeya qoryaha habeenkii qoryaha ay ridayaan waaweyn waxaa magaalada ku soo noqday dadkii shacabka ahaa ee deegaanada reer SSC waayeelkii maadaama dadkii waayeelka ahaa ee ciyaalkii ay magaalada ku soo noqdeen ma ahan in habeenkii qorya lagu tijaabiyo xilli way jirta colaadeed oo wax walba degdeg ahaayeen maanta nabadgelyaan joognaa deegaankeena insha allahu tacaala waxaan rabaa inaan halkaa kaga sii faa'iidaysto qof walba oo reer SSC ah inuu dul joogto ku noqdo qof kale ee deegaanka ku cusub ama deriska la ah gaar ahaan dadka reer Laascaanood waxyaalo badan baa waxa weeye nagu soo dhacaya riboode badan oo kala duwan dadka ku soo noqonaya xaafadaha inaad ku samaysaan dabagal lana soo xiriirtaan laamaha booliska qof walba oo deegaanka ah waxaa waajib ka saaran inuu ilaaliyo deegaanka ciidanka booliisku keliya ma ilaalin karaan waa bini aadan waxaa garba u ah dadka shacabka reer SSC ee reer Laascaanood waxaan idinka codsanaynaa oo waajib idinku ah inaad waxa weeye dadka deegaanka ku soo kordhiya ama dariska idin la ah inaad iniga mar walba ku haataan dul joogto lana socotaan dhaqdhaqaaqooda si dhagar walba oo nimanka cadowga aan iska kicinno ay soo maleegayaan aan uga hor fojignaano.